afayeenka booliska oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa muqdisho ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen 72 ruux oo 25 ka mid ah ay ahaayeen dad doonayay in ay dalka ka tahriibaan 2 ruux oo ka midna ay ahaayeen kuwii tahriibinayay waxa uu sheegay in booliska Soomaaliya ay ku guuleysteen qabashada dadkan oo waalidiintooda inta badan aan ka warqabin inay doonayaan in ay dalka isaga baxaan waxana uu sheegay in boolisku uu wadayo howlgallada la xiriira amuurtan si looga hortago arrimaha ku qotoma tahriibinta dadka dhinaca kale afayeenku waxa uu ka warramay haweenay habeennimadii xalay lagu dilay magaalada muqdisho ee caasimadda dalka soomaaliya waxa uu sheegay in aan weli gacanta lagu dhigin ciddii dilka ka dambaysay balse ay socdaan baaritaan lagu doonayo in lagu soo qabto dadkii dilka geystay
Soomaaliya ma ahan wax ku cusub tahriibinta waxaana jira qolooyin ku shaqeysta in ay dadka tahriibiyaan kuwaas oo lacag badan uga qaata dadka doonaya in dalka ay ka tahriibaan inkastoo mamnuuc ay tahay in Soomaaliya laga tahriibo haddana inta badan ma dhacdo in la soo qabto dadka wax tahriibiya Cabdishakuur Shaashaa warbaahinta City Muqdisho